odayaal shiraya oo kada loobsan oo mid walba u shiisii haysto oo geed hoostiis midna arrin dhiig iyo wax ka shiraya annaguna waxba kama warayno orda u soo jawleeyo tagan baa la yidhi oo maa ka soo duldhacay anigaana la yidhi mutakallim baa taada hadlaa la yidhi salaamu calaykum ilaahay dartiis baa idiin soo booqanay mid odayn baa yidhi waar masaajidka kaalay un soo nama lihidi waar waanu idiin imanaynaaye shir baanu imika haysanaaye ordoo naga taga de waar ordoo naga taga waayahay hada raalli ahaada iyo waxbaan heliyo ma ay raalli ma aha wuuba ka sii darayba waar goortaas un bay yimaadaan waa naga taga tag baanu iniyo waan dhaqaaqnayo waa kii u shaqaatay de cagahan wax ka dayni wallahi ushibuu naga soo daba tuuray waa naga tagaan waa garanta marka waa yani wax weyna ka faa'iidaysanayna wax weyn baa nooga baxay darteed maasha allah hadda meeshan odayaasha fadhiya waa odayaashii dacwada iyo khayrka iyo tacliinta iyo ku jiray bal waxaan idin dhihi lahaa kulley dee anigu dhibaato daydayda idinma dhahaye bal arrimahan wax laga soo dhadhamiyo intan kalena bal hala tijaabiyo غير الراغبين hala tijaabiyaan odhan lahaa insha allah waa garanayaayo markii ugu horreysay qole oo imaaraadka ka timid ayaa 87 ayay ahayd oo markaasaan baydhabo u raacay markaasaa la yidhi galabta jawlaha loo baxo jawladii baan baxay anugu markaa masaajidkan sheekh ka ahay oo howlahayga way suud u baradan yihiinoo ma garanaysaa markaa jawladii galabtii markaan u baxnay qolooyinkii makhaayadii ugu horreyseen u tagnay ilaan waxaan u malaynayaa kuwa sacuudiga laga soo tarxiilo oo caraysan bay ahaayeen waa xanaaqsaan carabtan oo cimaamadahan oo bahalkan gaduudan qabanna way arkeen marka waa furkun bay nagu tuureen ma kuwaana hadda meeshaan nagaga daba yimid intay waddankoodii naga soo eriyeen ma hadda arrintiin diin inaad noo sheegtaan waar annaga islaamku waa iska gallay carabta seef lagu islaamiy annagu islaamka annagaa iska gallay annaga islaam noo sheegi maysaan markaasaan damcay inaan waxoogay ka khafiifiyona war ma aha war dadkaad aad moodeysaan ma aha dadkan waa dad ilaahay dartiidii ku socda bal warkooda aan dhegaysanno anigii baa yaa hilfaha laiga qaado waxaa la yidhi wadaadkaagan waxaa caloosha kaa buuran lacag lagu siiyey nimankana lacag ku siiyey naga taga hadii kale waa waxaa idin gaaro arki doon ala kulli xaal waa lana soo eriyey waa soo noqonay marka wallaahi ikhwaani runa idin sheegaya waa galabtii igu horreysay ee jawlo aan baxay ahayd ta'hiirkii aan ka soo qaatay waxay i xusuusisay war ileen dhibkii nebiga sala allahu alayh wasalam markii marba meel laga eriyo golahu yimaadaba ka tag soco la oranayo ileen waxaana dhadhamay u baahday in la dhadhamiyo wallaahi alcadiim anu horta gole ixsaaskaasaan dareemay galabtaa taasaan dareemay meel ikraam iyo soo dhoweynayo baaraka allah fiikum jazaakum allah khayr waa mahadsantihiin aad iyo aad baanu idinku mahadinaynaa gabdhaha walaalaheena aad baan u mahadinaynaa soo dhoweyntayna soo dhoweeyeen annagu run ahaantii meeshan uganda waama jeclaanay waaba ka helay hadda kadib waxaan u malayn kaba maqnaan mayno ya marka meel aad iyo aad aan ugu nasannay oo ma aragtay baanu nahay marka in sha allahu tacaala waa idinku wada mahadinaynaa khayr allah idin siiyo markaska sheekh maxamed waa ikhwaanuhu iyo inta la dadaalaysay markas tawxiid وجمعية التوحيد والجماعة كلهم كلين وإذين مهدينينا خير الله يدين سيو بارك الله فيكم وحن دين هينا وأنا ندين دعينا إن شاء الله إن إلهي خير كان إذين كرليو دمرك ودعينينا وما شاء الله هذا مركان عنتظر مركان عنا نسيفي عنها وقسي دعينينا جزاكم الله خير السلام عليكم شكرا